faahfaahinno iyo macluumaad hor leh ayaa laga helayaa darawalkii gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta ku hadasha afka argagixisada Al-Shabaab ay baahinayaan inuu isku dhiibay maleeshiyaad ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose oo ka tirsan argagixisada. Arintan ayaana ahayd saacadihii ugu dambeeyay mid loogu hadalaynta badan yahay oo ay ka hadleen mas-uuliyiin ugu horreeyo gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaankii tobanaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shaqsigan isdhiibay uu muddo dheer darawal u ahaa. Haddaba isdhiibitaankiisa, sababaha kallifay iyo waxa xilligan ku soo beegay ayaa macluumaadyo kala duwan laga helayaa, iyadoo markii warkan uu soo baxay arintan ay si gaar ah ee markaasi u baahinayeen oo ay uga hadlayeen saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee dalka, kuwaas oo markaasi soo bandhigaya sababaha rasmiga ah ee shaqsigan uu isku soo dhiibay. Haddaba ninkan oo iska dhiibay sida la xaqiijiyey ee gobolka Shabeellaha Hoose meel ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab waxaa magaciisa lagu sheegay Xuseen Maxamuud Xasan, waxaana muddo 4 sano ah uu darawal u ahaa gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana marka uu isdhiibayey 2 maalin uun ka hor uu markaasi ku sugnaa sida la xaqiijiyey ee guriga gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa la sheegay oo saraakiil hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ka tirsan oo aan la hadalna ay noo sheegeen in shaqsigan ee isdhiibitaankiisa ay ku soo beegantay iyada oo baaritaan lagu hayay ee saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada iyo xubno kale oo dowladeed oo lala xiriiriyey dhowaanahan baaritaanadaasi ay socdeen in ay qayb ka ahaayeen abaabulka iyo fududeynta weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka Villa Rose oo nawaaxiga madaxtooyada ku yaal. Waxaana la sheegay in shaqsigan uu tuun soo galay isla markaana warar soo baxaya oo si hordhaca loo helay wax ay muujinayaan inuu qayb ka ahaa shaqsiyaadka weerarkan fududeeyey ee baaritaanada socdayna lagu qabtay saraakiil isaga si gaara ay isugu dhawaayeen. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la sheegay in uu ku qasbanaaday shaqsigan ee darawalka u ahaa gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal inuu isaga cararo magaalada Muqdisho kadibna uu iska dhiibo meel Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Arintaasna waxa ay ku noqotay dadka Soomaaliyeed iyo cid waliba oo taqaanay mid markaasi aad loola yaabo, oo waxa ay dad badan isweydiinayaan sababta keeni karta in shaqsi howlwadeennada mas-uul heerkaasi gaarsiisan ahaa inuu markaasi iska dhiibo dhul ay maamulaan Al-Shabaab. Haddaba arintan idaacadda V O da laantid afka Soomaaliga ayaa waxay wax ka weydiisay gudoomiyaha waa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal, waxaana uu sheegay in uusan isagu garan karin sababta keentay in uu isku dhiibo Al-Shabaab shaqsigan oo markaasi muddo 4 sano ah darawalladiisa ka mid ahaa. Waxaana uu sheegay in markii xogtan ay maqleen kadib ay la wadaageen oo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, maadaama inta Al-Shabaab ninkan aysan baahin war iyo wacaal meesha uu ku sugan yahay la waayey, taasina tuhun ay dhalisay oo gudoomiyihii hore ee golaha shacabku uu la wadaagay hay-adaha amniga sida isaguba uu xaqiijiyey. Waxaa sidaas oo kale wararka la helayo ay sheegayaan in ninkan marka laga tago inuu ka mid ahaa darawalladii gudoomiyaha golaha shacabka uu sidaas oo kale horey uga soo shaqeeyey wasaaradda gaashaaniga ee dowladda Soomaaliya, halkaasina uu ka soo raacay gudoomiyihii golaha shacabka oo isagu mar soo noqday wasiirkii wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya iyo xubno kale oo hay-adaha ammaan ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in arintan ay qayb weyn markaasi ama sabab u ahayd in dhowaan baaritaano lagu sameeyo gaadiidka ay isticmaalaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi isticmaala nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Taasina waxaan ogeyn in buuq badan uu ka dhashay xubnaha baarlamaanka qaarkoodna ay si cad warbaahinta uga sheegeen in arintan ay ka hor imaanayso xasaanadda xildhibaanka. Hase ahaatee amniga dalka, maadaama dagaal Al-Shabaab markaasi ka dhana uu socdo ay keeni karto in halis amni arinta ay ka dhalato, taasina hay-adaha amnigu ay ku qasbanaadeen baaritaano inay sameeyaan. Waxaase marka warkan uu soo baxay dad badani ay aaminsan yihiin in ay sax ahayd in baaritaan lagu sameeyo xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama
هول ودينا دي منها قراها شعب كمسونين تقو سرية أي سيدان أو كلا قيب كان نغونا يان أو للحيريرين ايو ورادة أمن الدروء كاد عام قالة مقدشو مار كان نقود دنبيي حسين محمود حسن أو اسكو دي بي الشباب أو دبعا أي يغونا صوبا لغين أو مار كا وريسي أي كاقادين أو شاقي إن إساقو او دورته اینو کنن ولادو لولک آل شباب معمولاً مدام او آخری این امنی ای تحلیل کسی اسرمار کانو او کنن ولان وای مقاله دم مقدسو این کشتو سبب ترسمی که حلقوش اجعای این تاسی آنها اهین او ای تهی تو نصب گری شخصی کن لوایی آل شباب اسکوسو دیبی